بسم الله الرحمن الرحيم. مانتو لابد كون يلواتن كا بش مارس الواتيشن تيدا قصير ايان روائنا هلكاني كوكو شاقو او مارتي ان كورونا فيروس كو معناها دادك كالا شكيغ ايا كالا عبسنت ايا معنا ايالك حتى وحان الدحمري ايان وحير انت انكيغ شاقو روا تليفن كيغينا وو جاباي وعروفتها تجيبي سي عذر كاسي معناها قف والبا وعروفتها مركي كورونا فيروس الله شيء روح أمي لين وحول بينو كده حجرو هابهن وابك عب سنة بينو ده كي ما اللي جيب الربا وما أنت نو حيرة أنا إيه حيرة علشان بدكي والله وكعب سنة ويا توصوك وعيد دمات علشان كين يا تجيبي سين وعروفتها تجيبي سين ما كي جا محي هت اللي جيب الربا هم لي هاي إن marka waxa dhacday macnaha wax yar oo qisaha rabina idin sheego oo ah in maal maalmaha kamid aha waxa dhacday qisada yar oo caruurta xageeda in ku hormara waxa iraaday corona virus cudur la yiraahdo jiro cudurkaasuna TV ga yiraahday aan Soomaali ku dhah banaanka yaan loo bixin afka wadankan dooshka lagu dhahay een iska ilaaliya banaanka ma loo bixi karo waa qalad waxa ma fiicna marka waxay u qaateen TV ga inuu ku dhex jiro TV 700 laga soo bixiyay ka taqalluseen kal xawaash aan qaatay waa lagu jajabiyay marka waa qisada yar oo macnaha markay ka soo taqalluseen TV gi taleefannada waxa iraada waa qalad in la fiirsado ku faa'iido ku dhacay energy-ga in ka yaraana taleefannada lama fiirsanay taleefanno aniga keygi cusbay waakanaha tan waa toban mujeeda Samsung toban waa waka kana abaha iskalahay ku bedelan jiray kana aniga iskalaha waa kas waa la wada jijiyay sida loo jijiyay qosolkeeda iyo daran si fiican loo taqalusay TV-gina waxay dhan wuu ku dhex jiraaba taleefannadana waxaan dhahay iska ilaaliye waxay u qaateen inuu ku dhex jiraaba marka waa la jijibiyay wixii oo dhan ilaa alaabta aan laga jijibinaan taagana TV-ga marka aniga waxaan dhahay calashaan uu dhahayaan dhahay TV-gi inaa afdoosh ugu sheega iyo fiicneed afka wadankan waxa ay TV-ga iraadiyan banaanka loo bixin marka wixii u qaatay inuu kasoo dhaxbaxaa maalin dhowna banaanka inta u bixiyay wax soo wareega ayay inta ciyaal hindhiseen waxa ay ciyaalada iyo kasikada ciyaalkii hindhiseen wayba ka carreen maalin kasina idin soo duwaa fiicneed taleefankaygana waa cabsanaya waxaadan lahayn aan la dhahay meel buu ku buuxiyaana odagiyan ka cabsanaya oo dhageyga waxa usoo qaatay odagiygii oday ma ahan afka naagaheena Soomaa oday bartay wax waaye haajiga bis marka waxa dhacday qisada ugu reeb horta afar taleefan laga taqalusay horta laba kale to yar yar oo neeclaheen ayagana waa waayay waxa u maleeyna in musqusha lagu falaashay oo yar yar oo u tuugalay TV-gina waa laga takhallusay wallahi ana been sheegeen waxa dhacday marka taleefannadiina waa kuwaas bis marka qisada uu aniga ugu reebtana wax waaye qisa yar oo yaab leh taleefan aan dalbaday maalin dhow meelihii dhanaaba la xirxiraba kala carar siti boontigi wixii oo dhan meelihii halista ahay wax ma ku jirto xataa wixii oo dhan waa la xirxiray ciyaalkii ama ka cabsada inay aan faa ugu soo kiciyaan waa la ii xiiraa bis marka waxaa dhacday in macnaha maxaa ka fiiray kaa jijibi sawaaye marka waxaa dhacday in macnaha waxaa dhacday in aniga aan dalbaday taleefankii meel walba la xiray waxaa kaleeto oo aniga qisada ugu reebta waxay tahay warqada aan dirsaday ayaa la ii geyn waayey macnaha la dhahay warqadihii maba la qaadaayaba ilaa laba bilood hadda kasoo wareegsatay warqadan kenya rabo inaan u dirsado wiilaa habeen isoo wacaasna wuxuu dhahay waxaan kuu qaadaa kenya u socdaa markaan warqadihii u dirna wuxuu dhahay walaalay
sharciga ugu talyaana waaye waxaa dilaacay cudurka aniga musafir kara warqadii waa ku soo celinay maadaama anta ku soo waca ku dhah maxaan ku qaada aniga hadda waa ku soo celinay warqadii haye warqadii haddana kenya u diray xayiraadana dhacday qisoo yaab loo horta nagu reebta alxamdulilaah waxa waaye anigana taleefan aan dalbaday taleefankii meel walba qabqab waa la kala carare marka intaan ilaahay hanoogu simo annaga waxa waaye intii dhimatan ilaahay u naxariisto aniga qisada iyo wiyaabka badnada ku qosla waxa waaye tv-ga baduuqda markaan u tegay ee taleefanadiina maaragtay intaasoo taleefan la jijabiyey labana la tuuray afarna wallaahi la jijabiyey taleefano qaali waxba maaha waxaa dadaaba maanta dhinteenba laakiin waxaan waa la gadan karaa qisada la yaabkalo ugu reebtana waxa waa iyadana oo hadda aan la yaabana alxamdulilah cunug marka horta iimaanaan leeyahay ilaahay iimaanaan leena dad muslimahana markuu cunug qufac oo kaleeta meelaa ixanuunaysa waxaan leeyahay allah maxay ta qufac qalalanow lahay qufacaan cunug walbaahwa lawa arta wadda markuu qabowgu isbedelaayo oo xilliga kuleelku imaan rabo badanaa ciyaalku way xanuunsadaan xanuuna xoogaa yara imaada marka alxamdulilah banaankii waa loo bixin la iyaha wallaah marka banaanka horta wuxuu ahaay caafimaad alxamdulilah wax walbaa laga soo qabsan jiray waxay ahayd wax wanaagsan alla odagyaa soo kacan maleeye waa la ii xiiraa ilaa budlayla dhicina maanta.